habeenkii xalay ahaa qaaradda yurub waxaa ka dhacay ciyaar ay natiijadoodu ka yaabisay dhammaan daawadayaasha kubadda cagta dunida oo maxaa yeelay kooxdii awoodda badnayd ee real madrid waxa ay taagee tamarba u weyday koox caruuru badnayd oo ka dhisan dalka faransa kooxda liil ayaa real u caantuugtay guuldarro qaraar badan si kasta oo tababar ansilooti uu beddelo u sameeyana waxba waa soo kordhin waayey fini xalay waxba ma tarin embeba warkiisa daa biligem haba sheegin rodrina lama arag indirikhna warkiisu waxay ku soo ururay caruur caruur ku day kooxda bayern munich waxaa guuldarro taariikhiya dhabarka u saartay aston villa oo inta ay villa baag la tageen baalaha kaga soo rifay sofia aan xanaf badan lahayn waxayna ku soo direen hal iyo eber aan ay lowsha lahayn halkaasna kombani iyo wiilashiisa ayaa kala soo carabay guuldarro aanay sii filayn oo ku noqotay nabar xanuun badan atlatico iyadu hadal ma leh oo waxaa marti bilaawajiha ku noqotay kooxda banfica oo ay ku booqatay garoonkeeda waxayna kala soo kulantay guuldarro afar iyo ebera oo uu shabaqa inuu ilaaliyo uu ka caajisay goolhaye oblak diego simoni iyo wiilashiisu ama jabhadiisu waxa ay soo laabteen iyagoo gorada laalaadinaya gabalna ugu soo dhacay dalka portugal kooxda liverpool ayaa iyaduna dhankeeda laba iyo eber caata ah ku dhaaftay kooxdii uu sannadkii hore yurub ku soo celiyey tiago mota faynoodna jerona ayay jiidhay oo ifiid horeba hurdo u dirtay atlantana waxa ay iyadu gaadhay guul sahla si kastaba ha ahaatee xalay waxa ay yurub ka ahayd habeen taariikheed oo aan la hilmaami karin maxaa yeelay waxaa jilbaha ciidda loo diray dhammaan kooxihii horyaalka yurub maamuli jiray xasan barradu cali c b a t v argeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121